السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا رحمي يوسف جمعالي كوسو دوا هذا ورك تي في كقرن كقضو بدينا نوحة جوا وين رجل وزارة كحجان كدلك أو ما أنت صوحي ريش روينها قرن إذا اللي يرضى الصومالية دو مال ما هنك السعودي مقال ذا عاصمة ده إيه مقدشو أحكام ده عيد ما ده قلب كسيدة وحكومنا كل دوان كو كل بدي عيد ما ذي ضدك شعبك كور أساسي زوج كسينا إيه مقال ذا مقدشو وزير كمالية دالكا أو كسوغان دالكا مصار أو كولان لغاتي مدحوينها بانجي غهر مرينتا أفريكا أخبارات كعالم كان ينسو قد بين دوننا وحاكمي دا عيدا مدى إسرائيل أو سدح دقاليها نو كتر سن فلسطينيين تكود ديلي دان تقلبيد قضبا دا يقضبا كالي غورو إن شاء الله. kulanti wanaagsan mar kale warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray shirka qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeedka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo ku warramay wariyaheena Yunis Duran Cali. Shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed kaasoo muddo 3 bishood ka socday magaalada Muqdisho ayaa galabta lasoo gabagabeeyay. shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiil ka kooban dhowr qodob waxaana shirkan soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac shirkan oo muhiim u ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa goobjoog ka ahaa boqolaal dhalinyaro oo iskaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa sidoo kale waxaa door weyn ku lahaa shirkan dhalinyarada qabta baahiyaha gaarka ah halkudhigga shirkan ayaa ahaa dhalinyaro heshiis ah heshiisna ku ah danta qaranka iyo dibadduska dalka shirkan ayaa intuu socday waxa uu lahaa dooda mararka qaar wasiiriyi mas-uuliyiin kala duwan dhallinyarada ay ku weydiinayeen su-aalaha ka dhex guuxaya warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa laga soo saaray shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo muddo 3 bishood Muqdisho ka socday cabdirasaaq aal cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkan shirku waxa uu bogaadinayaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah waxa uuna soo dhoweynayaa guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha cadowga shirweynuhu waxa uu soo jeediyey si dawladdu uga dhabayso muhiimadda ay dhallinyaradu siinayso in miisaaniyadda guud ee dalka laga siiyo qoondo cayiman ugu yaraan 100%. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo golaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirku waxa uu hay-adaha caalamiga ah ugu baaqayaa in ay kaalinta dhallinyarada iyo horumarka ay hadda qaataan ay si laba jibaaraan ayna kala shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha wax walba oo la xiriira arrimaha dhallinyarada iyo horumarintooda ugu dambeyn shirku waxa ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay samaystaan fagaarayaal ay ku soo bandhigaan awoodahooda dihan ayna isku muujiyaan si loo tixgeliyo awooddooda dihan ee aan weli la soo bandhigin wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed barre maxamuud ayaa sheegay in wasaarad ahaan xoog ay saarayaan wax ka qabashada baahiyaha haysta dhallinyarada Soomaaliyeed siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka muuqataa boorarka dhinacyadiin yaalo waxaan ku soo koobnay 10 tiiran isleenahay halbeegyo waxay leeyihiin midba midka kale muhiim u ah dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu muhiimsan yihiin kuwa in loo abuuro fursadaha shaqo iyo xirfada in la baro xagga waxbarashada tahriibta iyo ka hortagga muqaadaraadka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah sidaan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa aafo weyn ku ah marka laga soo tagay cadowga shabaab cadowga labaad ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa waaye maanduuriyaha si aan arrinkaasi xal ugu helno wasaaradda oo kaashanaysa dhallinyarada Soomaaliyeed waxay dhowaan soo launch garan doontaa siyaasadda ka hortagga maanduuriyaha hadduu ilaah yiraahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Saalax Axmed Jaamac oo gabagabadii shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed soo xiray waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ahmiyad buuxda ay siinayso dhallinyarada Soomaaliyeed xilli kala guura baa lagu jiraa kala guurkaas dadka ka faa'iidaya haddii dhowaan al-shabaab dagaalka inuu kala jiro markuu soo idlaado ee fursadda ugu ballaanan helaya waa dhallinyarada dhallinyaradii maxaa laga rabaa haddaba dhallinyaradii hal abuur baa laga rabaa wadaniyad baa laga rabaa maxaa la yidhaahdaa iska wax u qabso baa laga rabaa haddii aad aqoonyahan tahay oo aanad hore shaqo u helin goobaha waxbarasho tag oo khibrad ka soo qaado
وزارته ويدراليا شقي هيام فرصدنا والله بوريا وحا فرصدها بل يرد الصومالي ذا يكون منيان دولد مركي دعالة لغالها كبعيسو وحصوصار فرصد الله عبوره عشورنا لغاضه إن شاء الله تعالى هدي أدركتين صدح كن أو معلن باهيدا معلن إيدال كان أوقب بغول كن بيكورو دافيسا سند بإن بالقرية هدي أي نقطة إن حرفض الله عبوره حرفض بيرها كوش هيسن كلوميسيك كوش هيسن ألترنتيف إنرجي وحلا يرادو حدد اللي يرادو مركي وحبرنا يان وإن كفكران ورما شباب بريشقة أبور كرتا وإن وزاردها اللغو أركا داد كان نوع عاسا إيه كرتدنا له واحتركنا لنا كمقدان وزيرك الشقة يقود إلى شغالها الرئيسك وأنه قاد سينينا داد كان نافضة أهنا دور كود والله حقيقة دونا إن شاء الله تعالى يونس دوران علي وباهين تقرنك مقدشو محكمة دا عيدا مدى قلب كاسي دا يا حكومة كوري دا عيدا كي شعب كا كورا ساسي إزغوز كاسينا إيه مغال دا عاسي مدى إيه مقدشو سيدو التفاصيل شوركان ينوغو هاي وريها رماها قرصور كاي ورباهين تقرنكا عبدالقادر الرئيس علي بعد قرصور كا عيدا مدى يلا وداي ورباهين تحكم كاسي دا حيو تبان اسكريو الله استيوارا دير يغسارنا فادي مدهان تيذات وأنا مشاكلتي بعد فبراير تدويلا تكدي سنة كان يجوش كسيناي مقدشو موغالا ارجحلة ويدوب تكامل قرصون سي سي تي في ايا لوغو باهي شان يتمنكي بشان فدقي محكمة ودن بي كهرغو عن كمانتا عبد القادر حسن عبد الله شيلرو وحول خوف كدير الشيكي وحين كلا هاينا لا هون حارستي الهان عبد الجمال مكي هوي اورلا بالاهلا هايدا هاينا ارضية جامعات عبد الله عبد المحمود دروال قاري إلياس أحمد نور أيوب داود حسين عبد القادر محمد حسين وها بجاج ليال إيه إسحاق حسين محمود وحاسيدو كلو داوعيلا أفرقف وحالدها لسا وليد درسلا إنتا سوى ودرتا بربر هانتيا داد سلا سيونكم وتستشيلا روحكم ديلا أحمد ميرا عثمان فيدو دقويني محمود عبد محمد نور أبو تكورس يا عبد الله عثمان إسحاق إبراهيم بورو وحايدين عبد الله محمود هوبلي يا داهر حسين أحمد دولي او اس دي بي لبدوبا waxay ahaayeen ilaalada gudoomiyaha degmada yaqsiid salaaban maxamuud farqax oo isna dhaawacmay degowina booto korsiyo boor way maxkamaddu ku xukuntay dil ayaan la maxamed diiriye warsame iyo sid cali abdullah abshir shiina ayaa lagu xukumay shan sano xabsi ciidan ah labadaba ayaa midnimada xabadii ugu horeysay halka kan karana uu isku dayay marin habaaminta garsoorka maxkamada ayaa sidoo kale min saddex sano ku xukuntay abdikariin shafiic ismaan abdullah cali ishaaq عبد الكريم محمد سياد عبد الله حرسي جدي محمد علي عبد الله دمان وحال وهل دنبي كرا قرين دنبي عقا جوجلين تقنا عن عيدا نظام سالله حين سيدا مليشي يبرع الدمو محكمة دايا سيدي سي أحمد علي أحمد محمود معلنك او واحد دنبي اللقوة سيدو وشاق ورباهين قاشا الله سارة حسن علي نور شوچه قدوميا محكمة الدرجة دكوة دي عيدا مدقلك سيدا وغادر العصور باهين تغران كا مغدشو وزير كامالية دا حكومة دا صوماليا ايا لكل مي مدحبينها بانك كورمارين تا افريكا وحينا سكو اركين مصر سيدو وركان انو قفافا هين يوريهين مقتار تماعدي وزير كوزارة دا مالية دا حكومة دا صوماليا دكتر عمي محمود نور وكوسوغا مغالا دا شرم الشيخ دالك مصر ayaa kulamo gaar gaar ah la qaatay madaxweynaha bangiga horumarinta Afrika iyo qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda dalalka geeska Afrika wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo dadaal dheer ugu jira horumarinta hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu kala hadlay madaxdii uu la kulmay arrimo muhiimad gaar ah u leh nidaamka casriga ah ee maaliyadda Soomaaliya iyo barnaamijka deyn caafinta wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cilmi Nuur ayaa sheegay in kulankii ay yeesheen wasiirada maaliyadda ay kaga wada hadleen arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalalka bariga Afrika iyo sidoo looga gudbi lahaa caqabadaha ka hor gudboon dhaqaalaha Afrika iyo kan Soomaaliya sidoo kale shirka ayaa looga dooday sidii dal walba uu maalgelin gaar ah uga heli lahaa bangiga horumarinta Afrika dhawaan waxaa si rasmi ah magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar uga furmay shirka sanadlaha ah ee bangiga horumarinta Afrika Muqtar Timac Adoor baahinta qaranka Muqdisho taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa dib u celiyay askartii dhawaan uu ka saaray ciidanka asluubta isagoo u furay tababar dhaqan celin ah
sidoo warkan noo faahfaahinay wariyaha Ahmed Umar Muuniye. Kulankan oo ahaa mid lagu xoojinay isla dardaaranka shaqada hortabinta u leh taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa looga hadlay ciidanka asluubta ee ku sugan xabsiga gobolada dalka iyo ciidamo lagu soo kordhiyay ilaalinta iyo xoojinta amniga xabsiga Muqdisho iyo dib u soo celinta askar dhawaan taliska uu sheegay in laga saaray liiska ciidanka asluubta. Askartaas oo tiradooda ay gaaraysay 32 ayaa dib loogu soo celiyay iyagoo markaas loo furay tobabar dhaqan celin ah isla markaana ay ka waantoobaan falalkii lagu qabtay. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dalka Bashiir Maxamed Jaamac isagoo bogaadiyay hawsha ka socota taliska asluubta. Ciidan waxyaabaha lagu yaqaano horumarkiisa waxa way tobabarada waa maqlisan yani inuu tali uidin leeyahay haddii wax la tobabaran way saraakiishaa tobabar gelisa ciidan dhaqankiisa saas waay maada shacabu gacan ku hayn waa farac ku hayn waay marka nasiib baa leedihiin inta xataa hadda taliye in muxuu ahaa dhaq ka xiran oo cusub oo kow inuu idin kala barto iyo inuu muxuu ahaa muddo ku qaadato iyo laydin keeni lahaa nasiib baa leedihiin in laydin soo celiyo taliyeyni oo muddo sanad xiga marka nasiib baa leedihiin ciidankanu nasiib buu leeyahay muxuu ahaa dhalinyarada hadda waa u jeedaan muxuu laga keenay door waa laga rajo waa ka rajo meeshee baan u malaynayaa marka ilaahay waa idin soo celiyey waa cudud dhalinyaro ah oo xoog leh sidoo taliya uu sheegay waayo ciidanku wuxuu badan yahay dad waaweyn oo seniors ah oo u baahan yahay marka dhiig cusub iyo dhalinyaro firfircoon oo howlaha muxuu ahaa u baahan orodka iyo awoodda caqliga iyo maskaxda idinku inaad u noqotaan dhalinyaradiina xooggii muruq idin noqdaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jarnaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in dib ay u soo celiyeen askartii dhowaan laga saaray liiska ciidamada. Inaan aan kuliista rusqaynay ummadda dhan raalliyi ka ah waa nagula ammaanaya dowladii shacab. Intaa waxaa ii dheer ciidankaas waxay fadhiyaan warshadii maxaa la dhahay foornadii rootiga ee Cabdirashiid hortiisaa lagu hayaa timaha laga xiiray waa 40 iyo xoogaa ciidankaas waxaa la rabaa saraakiilay gaalada in inta laga istaago inta qalalan iyo inta qoyan la soo kala saaro taasaa idin sugaysa si dhab ah oo aad wadaninimo ku xisaabtamaysaan oo qabiil ka fog micna macalimiin baan u samaynay dugsiga macalimiintu ay shaqaysa gacanna la siiyo khasuusan janaanada waa inaadan garoonka ka kaxin garoonka waa inaadan ka kaxin haddaadan markaas xerada ka bixin oo meel kale aadin subax nool waa inaad garoonka ka kaxin wixii damac leenahad soo saartaa waxaan damac lahayn aan dib isu raacin arrinkaas waa lodin kaga fadhiyaa tababarka inaan furnay aad ogaanaysaa ayagana tababarkooda berisa wuxuu bilaabnaa. Dhanka kale Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo hadal qaaday sugidda amniga xabsiyada ayaa sheegay in ciidamo ku sugnaa degmada Doolo ee gobolka Gedo la keenay magaalada Muqdisho laguna kordhiyey ciidamada ilaalinta xabsiyada si loo xoojiyo ammaanka xabsiyada dalka. Waxaan ciidanka keenay waa anigii Doolo in ka aaday ciidankii yaraa oo Doolo jooga soo qaadno keenay waana fadhiyaana waa kuwan dhanka waxaan u mahadnaqaynaa ninkii ciidankan gacanta ku hayay gaashaala dhexe Cali Leysaanbow Cali Maxamed Cumar waa u mahadnaqay. Taliska asluubta oo dejinaya qorshaha ballaaran ee lagu sugayo amniga ilaalinta xabsiyada iyo dib u dhiska ciidamada si loola jaanqaado ciidamada asluubta wadamada caalamka. Maxamed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waa agaasimaha guud ee ayaa maanta Muqdisho ka furay shir looga hadlayo diyaarinta istaraatiijiyada qaranka ee warbaahinta dalka, siduu ku waramay wariyaheena Maxamed Nuur Johannes. Aqoon isweydaarsigan oo la isku weydaarsanayo wadatashiga diyaarinta istaraatiijiyada qaran ee warbaahinta iyo xiriirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinka kala socday xafiisyada madaxtooyada ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha sida arrimaha gudaha, amniga, awqaafta iyo arrimaha diinta, gaashaandhigga, talisyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda haweenka iyo xeeldheerayaal ku takhasusay xiriirka iyo dhinaca warbaahinta. Shirkan oo ah mid wadatashi ah
ayaa muddo uu soconayo saddex maalmood ayaa waxa ay ka qabgalayaasho kaga doodi doonaan arrimaha diyaarinta ku aadan dhinaca istaraatiijiyada qaran ee xagga xiriirka iyo warbaahinta gaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska cabdullaahi xayir ducaale ayaa xusay waxtarka shirkan wadatashiga uu u leeyahay xagga diyaarinta istaraatiijiyada dhinaca warbaahinta iyo xiriirka ee dalkeena soomaaliya fariimaha dowladduna ay lahaan lahayd hal fariimo inagu hal meel baan wada soconnaa hal dowlad baanu nahay shaqooyin kala duwan baa adeegyo kala duwan baan dalka u haynaa haddana waa inay fariimaheenu noqdaan fariimo midaysan oo ka tarjumaya adeega iyo shaqada dowladda saraakiisha halkan fadhida waa saraakiishii ka shaqaynaysay ee u ahayd burdhiga ama halbowlaha xafiisyada communicationka iyo warfaafinta hay-adaha kala duwan ee dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha wasaaradaha kala duwan hay-adaha kala duwan waa madaxdoodii iyo khabiiradoodii warbaahinta halkan marka muddo saddex casho ayaynu joogi doonaa oo laga doodi doonaa aqoon su-aas ku saabsan inaynu fikirkeenna ku saabsan aqoon ahaan isku dhaafsanno sidii loo samayn lahaa istaraatiijiyad warbaahineed ama warfaafineed oo qaran oo midaysan waxaynu halkan isku dhaafsanno ayaa loo bedeli doonaa marka istaraatiijiyad waxaan filayaa inaad si fiican uga wada qayb qaadan doontaan waana waxaynu wada leenahay dowlad ahaan iyo hay-adal ahaan wax cid gaari leedahayna ma aha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo kaashanaysa xafiisyada dhinaca xiriirka iyo warbaahinta ee wasaaradaha iyo xafiiska dhinaca warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa wada istaraatiijiyad cusub oo qayb ka ah horumarinta dhinaca xasiloonida ee warbaahinta dalka maxamed nuur maxamed abuukar warbaahinta qaranka garoonka aadan cabdulle muqdisho shir looga arinsanayay tayeenta tallaalka iyo keedintiisa ayaa magaalada baydhabo waxa uu uga furmay wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada siduu ku soo waramayay wariyaheenna siraaji sheekh isxaaq shirkan maanta ka furmay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed waxa uu daba socdaa shir sanadkii hore ka dhacay magaalada garowe ee caasimada dowladda puntland kaasoo looga hadlayay qorshaha keedka tallaalka iyo fulinta qorshaha horumarineed ee joogtada ee tallaalka shirka oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaha dowliga joe iyo unicef ayaa waxaa ka soo qaybgalay wakiilo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada dalka ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay zakariya cabduqaadir oo ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya iyo mudane cabdi cali dogay oo isagana ka socday wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed oo iyadu martigelinaysa shirkan waxaana si wada jir ay u faahfaahiyeen shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono waan ognahay qiimaha uu leeyahay trainingkan iyo in la sameeyo tababar noocan ah marka koowaad waxaa laga faa'iidayaa aqoon isudaarsi oo dhammaan isteedyada kala duwan iyo meel kastoo ay ka imaadeen tan labaad koljinku waa meelaha ugu muhiimsan ee wasaaradda caafimaad ay ka shaqeyso haddii tallaalka iyo qualitygiisa iyo serviceka serviceku uu fiicnaanaya marka aqoonta la idin siinayo i hope waxaan ogahay in dad badan oo qiimo badan oo aqoon leh muddona ka soo shaqeynaya qeybta koljinka iyo qeybta tallaalaadka ay idinku dhex jiraan inaad ka faa'iidaystaan aqoontiina aad dhammaan wixii idinka dambeeya aad gaartisa tababarkan oo ku saabsan u yahay tababarkana tababarka diyaarinta iyo fulinta qorsheynta horumarinta joogtada ah ee tallaalka isagan uu sii daba socdaa saacaadta wasiir waxaa nala fadhiyay dhammaan istaedyada kolijiinadoodii waxaa kaloo nala jooga e b i manajaradoodii ayagana hadda si ay oo i sheeg maadaama iyada shaqadoodii ay tahay shaqadaan anigana hadda maanta waxaan inkugula joogaa maadaama uu mukhtaar naga maqan yahay uu e b i manajarku naga maqan yahay as actin anaa inkugula joogaa si annagana aan ugu wada faa'iidaysano dhammaan waxaan leeyahay tiimkana de waxaanu kula dardaarmayaa tiimka nala jooga inay waqtigooda ka faa'iidaystaan maalmaha yariiska ay nala joogaan gebagabadii waxaa shirka si toosa u furay wasiirka wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed mudane maxamed cusmaan xaaji cabdi isaga oona dadkii ka soo qaybgalay shirka kula dardaarmay inay ka soo saaraan qodobo muhiim u ah sidii loo horumarin lahaa tallaalka iyo keedintiisa waxaan u shaqaynaynaa ummad aan rabna ka shaqaynayna haddana caafimaadkooda
قف مركو عظمات كشقينا هويني مالو ولولو كجرا قرحو عدو دعو داتكينا بدباد سالرو عظماتو بدباد عذركو عدو دلعو بدباد سالغارو مركا وحميمي مانتا وحانا يسنا لنيرو في عن وقت بدن سو شقينيسي اما فضر اهلا اهتا من استيدات واقوانتين له اي هايدو قرب كينا تاغن سيدة يونسف الدولي وجو ماركو حاربنا ان دولة سومالي فعاليا وان اي قارتو اسكو فلان انتاكي قاريسو هيدا انا تاغيرا نفكينا حاربنا انا كسيفة ايديسنو ديان كين ايدات كين انا وحوقوان سراجي شاي ساقر باهين تاقران كا بايدابو wajiga labaad ee shirka wada tashiga booliska iyo bulshada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Gaalkacyo sidoo ku soo warramay wariyaha warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo Cabdirsaaq Maxamed Axmed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa si rasmi ah uga furmay wajiga labaad ee shirka wada tashiga booliska iyo bulshada shirkan ayaa waxa ka qayb galaya inta uu socdo salaakiil ka tirsan booliska iyo wasaaradda amniga gudaha galmudug sidoo kale waxaa qayb ka ah bulshada qaybooda kala duwan sida haweenka dhalinyarada galaxsatada iyo bulshada rayidka gaashaan la dhex maxamuud ilmi gulaafi oo kamida saraakiisha ciidanka booliska federaalka Soomaaliya qaybtooda galmudug ee galwadeenka ka ah shirka wada tashiga ayaa ka warbixiyay ahamiyadda wada tashiga bulshada iyo booliska isagoona sheegay in ay ahamiyad gaar ah u leedahay xoojinta amniga iyo nabadgelyada barnaamijkan waxa loogu talagalay in wasaaradda amniga galmudug oo ayadu amidda xukunta booliska oo ayadu amidda u sameysay xeerka loo sameeyay booliska galmudug iyo tababarada u qorsheysay in ay bulshada iyo booliska wada hadal siiso si ay isku fahmaan isku gacan siiyaan una kala tala qaataan shacabkuna oo meelaha oo sida wax u rabo shacabka wax garadkiisu inay sheegaan sida booliska ay rabaan nooca uu yahay booliska galmudug jooga waa laba heer waa heer federaal iyo heer galmudug marka ayaga laftooda isku cusub labada boolis marka waxaa la rabaa shacabku waxa loo sameynayo oo amniga uga shaqeynaya inay tala kuleeyihiin tala bixin inay kuleeyihiin sixid inay kuleeyihiin kaalin iyo soo dhaweyn inay kuleeyihiin booliisku waxa uu qabanayana shacabka in loo sheego iyo xeerka tababarka la siiyey iyo qorshaha lagu diyaariyey iyo sida loo xulay in shacabka weynaha loo sheegaal rabo xoogaa waan dareemayaa qayba ururada ka mid ah bulshada inay naga dib dhaceen waxaan rabnaa reer midug seminaarka laba maalmood noo soconaya haddii Alla idmo si wasaaraddu noo sheegtay maskaxda ugu wanaagsan oo booliis la siin lahaa chaaniskaasi waxaa laga yaabaa inuu mar dambena soo marinin inaad dhiibataan oo odayaasha waxgaradka culummada dhalinyarada iyo booliisku in la isweydaarsado ee aan laga dhigin bulsho afduub lagu xukumo looguna shaqaynayo iyo bulsho aan booliiskooda tala siin karin iyo dowladdooda inaan laga dhigin baa rabaa marka wixii noo qabsoomay fikirkan waxaa la soo aasaasay 2018-kii waa qorshaha koobaad oo 2027-da soconaya qorshaha labaadna waa loo gudbi doonaa waxaana si gaar ah diiradda loogu saarayaa horumarinta iyo sharciyada booliska galmudug wajiga koowaad ee shirkan ayaa waxa degmada Caabuulaq ee gobolka Galgaduud uu ka furmay 15-kii bishan May ee aan ku guda jirno waxaa si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha galmudug mudane Cali Baashi wajiga labaad ee shirkan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aanno wax ku ool ah isla markaana wax weyn ku soo kordhin doona amniga iyo nabadgelyada iyo sidoo kale wada shaqaynta booliska iyo bulshada Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo warka TV ga qaranka ayaa daawanaysaan imiga si wararka dibadda ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay dileen 3 dagaalyahanno ka tirsan Falastiiniyiinta waxayna ku dileen daanta galbeed ee dagaalka ka socda
ciidanka Israa'iil ayaa xalay daanta galbeed ay heystaan ku dilay saddex dagaalyahanno oo Falastiiniyeen ah kuwa oo ciidanka ay ku qeexeen mid lagu soo qabanayay xubno lagu tuhansan yahay argagixisnimo bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa waxaa lagu sheegay in saddexda dhin lagu dilay xerada qaxootiga ee Balata ee Nablus kuwa oo da'dooda lagu kala sheegay 32 jir iyo 42 jir guutada shuhadada Al-Aqsa oo ah garab hubeysan ee xisbiga Fatax ee madaxweyne Mahmuud Abbas ayaa bayaan waxay ku sheegay in saddexda nin ay xubin ka ahaayeen dagaalyahanada kooxda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay toogteen dhowr dagaalyahan kadib markii dagaal uu ka qarxay inta uu socday howlgalka ka hortagga argagixisada ka uu saddex qof ay ku soo xireen intii uu socday howlgalka ayaa kooxaha hubeysan rasaas ku soo furtay askarta kuwa oo iyagana rasaas ugu jawaabay sida ayaa lagu yiray bayaanka ka soo baxay Israa'iil afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiin ayaa waxa uu sheegay in dilkana uu ku qeexay xasuuq dhab ah waxuuna sheegay in weerarka ciidamada Israa'iiliyiinta ay yihiin kuwa dembiyo waaweyn u geysanaya Falastiiniyiinta gudaha warkiina kaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa anigoo Raxmiis Abdi Maxamed idin warramayo waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka warkeena.